maxay ka dhigan tahay wareegtada uu ku mudeeyay diiwaangelinta doorashooyinka madaxweyne Muse Bihi Abdi liisankii saddexdii xusbiye hore u jiray iyadoo ay ka harsan yihiin 15 casho oo kaliya ayay ku soo beegmaysaa tani mucaaradka Somaliland ayaa waqtigan xaadirka wax dhaqdhaqaaqi ka socon dhinacooda maxay tahay sababtu miyay isdhiibeen warbixinteenan ayaynu qodobadaasi ku dulmaraynaa madaxweynaha Somaliland mudane Muse Bihi Abdi ayaa waxa uu soo saaray wareegto ku taariikhaysan 12/12/2022 taasi oo mudaynaysa waqtiga ay ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha wadanka madaxweyne Bihi ayaa wareegtadan waxa uu ku saleeyay isaga oo tixraacay qoraal ay u gudbiyeen gudida doorashooyinka jamhuuriyadda Somaliland 12/12/2022 kaasi oo ay kaga codsanayeen inuu mudeeyo waqtiga diiwaangelinta codbixintu ka bilaabmi doonto Somaliland ayaa madaxweyne Bihi waxa uu go'aamiyay diiwaangelinta codbixiyayaasha inay Somaliland si rasmi ah uga bilaabanto 18/12/2022 laba maalmood bay dhacsan yihiin liisanka xusbiyadii hore u jiray waqtigaasi uu ku sargooyay madaxweyne Bihi inay diiwaangelintu ka furanto gudaha Somaliland xusbiyada mucaaradka ah ayaa iyaguna arintaasi aan weli ka hadlin hase ahaatee dhinacooda wax dhaqdhaqaaqi waqtigan xaadirka kama socdo inta loog yahay waxana la filayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha fooda inagu soo hayay inay arintaasi ka falcelin doonaan inkasta oo aanay wareegtada madaxweyne Bihi waxba ka bedeli karin waqtigan xaadirka Somaliland ayaa waxay u muuqataa oo wareegtada tani ay daaha ka qaadaysaa in lagu kala calaf qaaday khilaafkii doorashooyinka ee soo jiitamayay in ka badan sanad kaasi oo ay ku kala fogaayeen mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland doorashooyinka ururada iyo asxaabta badan iyo doorashada madaxtooyada tan soo horeynaysa beesha caalamka oo dhexdhexaadin dhowr jeer isku dayday ayay waxba uga suurtageli waayeen inkastoo ay soo saartay qodobo aan lagu kala bixin 12 urur siyaasadeed oo ku jiro marka la gaaro 26 Diseembar xusbiga talada Somaliland haye ee kulmiye ayaa waxa ay isu diyaarinayaan doorasho halka labada xisbiye hore u jiray ucud iyo wadanina ay arintaasi ka foolmadow yihiin inkastoo aanay weli ka falcelin wareegtadan ka soo baxday madaxweyne Muse Bihi Abdi weerahoodii ugu dambeeyay ayaa waxa ay ahaayeen doorashada ururada iyo dumista Somaliland inay isku xidhan yihiin hase ahaatee lama oga ilaa iyo hadda jawaabta ay ka bixin doonaan wejiga siyaasadeed ee cusub ee maanta ay Somaliland marti gelinayso ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ولا سودك أبكى دهبشيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلا سودكتو أبليكيشن كدهبشيل إياد لعقا ديرايسو استعمال كوركا خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إنسا تحت تشيري وقور ريا إياد لعق ديرايسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهبشيل هول فضايديها جمالية ديت.